waxaan mahadsanahay Ilaahay suuqa ay keenay sinaba biliyaa markaan hadda runtii waxaan rabaa inaan aad u baahan noqdo madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed saaxiibka Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed soo dhaweyntii ay ka muuqatay soomaalinimo iyo wadanimo iyo walaaltinimo inta la isugu jirtay runtii ayna soo dhaweeyeen iyo maxabayntooda iyo dardigelintooda wanaagsan aad baan ugu mahadcelinaa. Shirkan waa shirkii labaad aan isugu dhimaadno. Waxaa ka horreeyay shirkii bisha Oktoobar sanadka la soo dhaafay isugu tagna magaalada Kismaayo oo runtii uu ka soo baxay abuuritaanka golaha iskaashiga dowladyada. Shirkii labaad aan isugu dhimaadno oo weli aslan ay waa wada ahayn runtii. Shirkan markay isu imaatinkiisu waa shir muhiim ah. Waxaan isleeyahay waxyaalaha la rabo in laga wada hadlo waxay daaran yihiin, muhiimna u yihiin nabadgelyada dalka, xoreynta dalka, xasilinta dalka Soomaaliya. Inta meeshaan joogtahay waa intii mas-uuliyadda ka saarnay dhulka intiisa tirada badan in hawlahaas dowladnimada Soomaaliyeed wanaajinteeda in ay horseedaan kana qayb qaataan. Ay ugu horeyso dalka in laga xoreeyo shabaab, dhul badan oo maanta Soomaaliya ka mid ah ayaa dadku si xor ah isku isbukareeyay. Waxaa loo baahayaa marka in loo tashado, laga hawlgalo sidii dalka loo horeyn lahaa, dabadeedna loo xasilin lahaa, dabadeedna maamulada jira loo adkayn lahaa, dabadeedna la geli lahaa dadka in loo adeego oo shaqadii dowladdu ku yaqaanay waxay dadka in u adeegto in ay dabato. Shirku wuxuu muhiim u yahay horsocodka jumhuuriyadda Soomaaliya sababtoo ah waxaa nahay dowladnimadeedii muntay, doondoonideedii baa nala gashay samaynta CIC-da. Taas macnaheedu marka waxaa weeye waan tallaabsanaynaa si tartiib ah annagoo baranayna dimuqraasiyadda iyo dooda iyo wadahadalka. Shirku wuxuu muhiim u yahay federaalaynta Soomaaliya, nidaam baan qaadanay federaalisinta nagu cusub, dad badan aqoontiisu ay ku yar tahay. Taas ayaa keenaysa marka qaarkood isjiidjiidka ah idaacadaha iyo dadadan ka maqashaan. Waxa weeye waa baranaynaa dimuqraasiyadda iyo federaalisinkii oo socod faran oo shaqaynaya wey shaqanta amaraysaan. Shirku muhiim u yahay inaan baranno in dalka awooddiisa la qaybsado, khayraadkiisana qaybsigiisana u heshi. Waxyaabaha la socda federaalaynta iyo dimuqraasiyadda ayay ka mid tahay. Shirku wuxuu muhiim u yahay laga heshiiyo qaabka dowladnimo oo aanu qaadanayno governance or government. Dowladnimada nooca aan ka rabno inaanu ku heshiino noqdana midna anfacaya annaga Soomaali anfacaya cid gaaran aan u daraynaya dowladnimada iyo sharafta Soomaalida u daraynaya.